beerahan waxay isku diray waa dhalinyar yar yar oo meelaha joogta waa niman aanad adigaaga ku aaminteen inuu ku raaco ayaa mustaqbal umadeed ka talinaya iyo tijaaha dadku yeelanaya siyaasiga iyo dhanka uu soconayaan iyo waxanba wiil yar oo laga yaabama inuu sakhraayo ama aanu nolosha ugu yaraan xataa haddaynu dhahno waxa kaloo dhan uu ka nabad galay aan ahayn qof aqoon la wax laga dhagaysta ahayn waxaan uga dan leeyahay webejiskeenna ama wixiina ugu tirada badan leh haddii amad shay taafiha buu ka warramayaa kubad iyo wax la nooca ama macsi buu ka warramayaa hees iyo wax la nooca wixii intaa ka soo hadhaa kuwa ugu caansan baan eegay waa kuwa reeraha isku dira reer hebelba maanta toban laga dilay reer hebelba caynkana ku dhacday reer hebelba cayn ku dhacay waa kuwa noocaasi ah kuwa iyaga ugu caansan nin nimanka social media ka shaqeeyo cadaana ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi oo ay kambaniya isugu yimaadaan shaqo ayaan idhi buu yidhi war annaga kaayaga horta ma eegtay kaayaga maxaa ku jira markaasi wuxuu igu yidhi lakiin anugu soomaalida bahladooda maan eegin social media maan eegin laakiin haddaad laba cashaysiisa buu yidhi waan kuu keeni karaa soomaalida social mediaheeda laba casho iga maqnaa buu yidhi deetana wuu igu soo noqday wuxuu yidhi idinka waxa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya waa nin caasto oo aan soomaali ahayn oo af soomaali aqoonin laakiin markuu translate gareeya baadhay waa nin cilmiga aqoontan leh wuxuu yidhi waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad moodayn wax u dhiman yihiin tiktok baad furaysaa buu leeyahy gabadh qaawan oo sii socoto soo waxna sheegi maysa buu yidhi way sii soconaysaa soo soconaysaa marka ma qof waa la miyaan ahayn buu leeyahy ilaa waxna kuuma sheegin intay marada dhigato unbay sii socotaa soo socotaa buu leeyay waxna kama hadlaysa marka xataa umamka kale markay eegaan wixiina waxay u soo baxaysaa tan